culimada timid markaa waxay ku soo beegmeen xilli xasaasi ah oo wada garanaysan waxa socda siraac lagdan baa wuxuu ka dhex socday ama dood iskuul kristanku wato la yiraahdo abarso iskuul abarso iskuul iyo jaamacaddiisa oo la yiraahdo barwaaqo maqan abaar iyo barwaaqo meeshaas isugu keeneen iyo maamulkii halkaa ka telinaya oo dhinac wada ah iyo wadaado ka soo horjeeda oo ugu caansan yahay ninka hadda la xiray dhallinyarada culdoon doodaasoo socota oo weliba ninkii ka soo horjeestay culdoon oo la xiray ayay wadaadaduna yimaadeen shalo kale ama daraado kale markii isaga la xiray ayaa mu'tamarkiina furmay wadaado caan oo badan oo soomaaliyeed aan filayo ururka alictisaam iyo tabliiqi inay isugu jiraan maxaa laga filayay dadweynuhu maxay ka filayeen dadkii ayagu garanaya oo dee malaynaya baab gaara dadweynuhu waxay ka filayeen haddana ay qaar badan ku hongoobeen baan rabaa inaan taataabto marka koowaad waxaa laga filayay inay ugu yeeraan maamulka halkaa jooga ee dimuqraadiyadda aada u buunbuuniya inay kitaabka ilaahay qaataan oo shareecada ku dhaqmaan laa culimmo waxay ku yihiin waa inay kitaabkii matalayaan iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay maamulka ugu yeeri doonaan shareecada inuu qaato koow midda labaad inay ka hadli doonaan shirkiga qabuuriga ee ka jira dhulkaas oo ugu caansan yahay aw barkhadle oo duuleedka magaalada Hargeysa oo boqolaal ama kumanaan dadu ay ku aafaysan yihiin maalin walba u yeertaan oo wax u gowracaan oo magan galaan maadaama mu'tamar weyn oo ilaahay baa weyn yacni aada u ballaaran oo culimmaha u yimid meeshii inay shirkiga inkiraan taana ma dhicin sababtana waan taataaban doonaa midda saddexaad waxaa kaloo laga filayay inay yidhaahdaan waa in iskuulkan abaars dowladdu ay xirtaa ama si koraha ugu sheegaan ama si hoosaha ugu sheegaan iskuul kiristaannimo iyo qoomuluudnimo laga faafinayo oo baraha bulshada yaaloon qarsoonayn inay dadka inay maamulka kala hadlaan in la xiro maadaama maamulku marti qaaday oo la dhagaysanayo dad masmuuciin ay yihiin taasina ma dhicin sida muuqata wixii hoos loo yirina aad baan u baaday goobnay weli ma hayno wax hoos loo sheegay midda afraad inay kala taliyaan oo yidhahdaan soo daaya nimankan ka qayliyay waxan ee manaa yidhi shareecada lagu dhaqmo ee yidhi meeshan qoomuluudka ee kristanka lagu faafiyo ha la yska qabto nimanka saasood xirteenna soo sii daaya oo ugu horreeyo cabdilmaalik culdoon iyo wadaad kale ayaa maaragtay caan iyaguna intiiba ma dhicin afartaa arrimoodba ma dhicin inay shirkiga qabuuraha ka digaan oo min yarowe burco ilaa iyo meesha la yidhaahdo duleedka Hargeysa ilaa gebila iyo arabsiyo laga helo inay si culimmo ahaana uga digaan bilcagsi waxay culimmadu yidhaahdeen waan arki doonaa koow inay shareecada islaamka ugu yeeraan qoladan marti qaaday laba wasiir baa shirka ka qaybgalo ku jiray wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo wasiirkii arrimaha gudaha idan ma wuxuu ahaa shir dowladdu maamulaysuba ahaa oo lug weyn ay ku leeyihiin waa dowladda meeshaas Somaliland tan saddexaad taana sharciyan waa kalamaanay hadal midda saddexaad oo la filayo hadda aan ka hadlayna waa inuu xarumaha dhaqanka xun la xiro xarunta dhaqanka Hargeysa iskuulka abaarso iyo jaamacaddiisa oo intuba caruurtu garanayaan waxay faafinayaan qoomuluudnimo iyo kiristaannimo bannaanka taalla oo nin ingiriis aa iska leh abaarso iskuul nin haniila maraykana oo isaga laftigiisa u yahay qoomuluud nin la qabo weeye balaaya qabtee ibliis ah inay kaasoo kala daawadaan may ahayn marka in culimmada waxaas ka digaan waa la filayay kolley dadweynuhu taasuu guuxooda u badnaa soomaali meelay joogtaba maadaama shir weyn oo culimmo waaweyni joogta mu'tamar halkaa lagu qabtay iyo inay ka hadlaan dadkan dulmiga lagu xirtay ee intay ka dhiidhiyeen masaladan keliya gudaha lagu guray weliba ay xor yihiin kuwa kristanka bannaanka joogaan haweeneydii Joy Issa baa la yidhaha kristaanada faafinaysay ninkii qoomuluudka ahaa ee Maraykanka ahaa haddayba joogaan qaarkood inay ka baxeen baa laga sheegay Hargeysa oo dhulkooda isku meel gaara ugu noqdeen maadaama dadweynihii ay kaceen oo caroodeen laakiin macallimiintoodii iyo ardadoodii hawshoodii waa socotaa kuwaas waa xor kii ka qayliyana guduhu ku jira culimmadiina waa shiraysaa kamana aanay hadal soo arrin foolxun maaha
in laga yeelo iyo in laga diido waa arrin gaar ah oo culimada awood u male ay amar ku siiyaan Muuse Biixi war sidan yeel miyay dhigi karaan maya laakiin talabixin bay iyaga asagaa u marti qaaday talabixin bay ugu tagi karaan.